gudoomiyaha baarlamaanka Iran Maxamed Ghalibaf ayaa dhawaan sheegay in Iran dib u xiri doonto gacanka Hormuz haddii Mareykanku uusan joojin falal uu kuwa burcadnimo ugu yeeray oo uu sheegay in Washington ku godoominayso gaadiidka gelaya iyo kan ka baxaya dekedaha Iran. Isla saaka ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah bayaan ay soo saareen oo ay baahisay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaas ayaa lagu sheegay in gacanka Hormuz ku noqday marxaladiisii hore isla markaana taliska ciidamada ilaalada kacaanku haatan jaangoyn doonaan xaaladiisa taasoo ka dhigan in ay soo noqotay xakamayntii heerka sarreysay ee cidda ka gooshaysa gacankan. Talaabada Iran dib ugu soo celisay xakamaynta gacanku waxa ay kor u qaadaysaa walaaca ah inuu fashil ku yimaado wajiga labaad ee wadahadalada Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo warbaahinta Mareykanku qayb ahaan warisay inay jirto suurtagalnimada in maalinta Isniinta uu ka qabsoomo isla Islamabad uu ku fashilmay wajigii koowaad ee wadahadalku. Warbaahinta ayaa tibisay in ka badan 20,000 oo isugu jira askari iyo booliis la isugu geeyay caasimadda Pakistan kuwa oo sugi doona amniga shirarka wada xaajood. xogaha tilmaamaya inuu Isniinta qabsoomi doono wajiga xiga ee wadahadalku oo laga xigtay ilo docda Iran ah wali Mareykanku dhinaciisa ma xaqiijin. Ha ahaatee madaxweynaha dalkaas Donald Trump ayaa rajo xoogan ka muujiyay qabsoomida wadahadalada iyo xitaa natiijada laga filayo oo Trump iyadana yididiiladeeda xoojiyay. Shalay xogo soo baxay waxa ay tilmaameen in Mareykanku ogolaaday inuu $20 bilyan oo lacagta Iran bunuugta dunida uga xanimana u fasixi doono taas oo uu uga bedelan doono heshiis dhamaysa oo laga galo uraniumka nuclearka laga amaamudo ee Iran oo Washington doonayso in la geliyo marxalad 20 sano ah oo ay doonayaan in qorshaha nuclear samaynta Tehran howlgab laga dhigo. xitaa waxa miiska yaal in Iran dal kale oo saddexaad u dhiibato aaladaheeda bacriminta oo haatan xaddi fiican ah sida ay xoguhu warinayaan. Ha ahaatee Tehran waxa ay ku doodaysaa inaan sheegashooyinka Mareykanka ee warbaahintu tabinaysa ahayn kuwa asalka ah ee jaangoyn doona natiijada wadahadal iyo xitaa liminta dagaalku cidda ay raaci doonto. gudoomiyaha baarlamaanka ee Iran Ghalibaf ayaa sheegay in Trump shalay hal saac gudaheed 7 sheegasho oo kala duwan oo wada been ah warbaahinta la wadaagay. beenahaas oo uu sheegay inay marxaladii dagaalka wax u goyn waayeen halka aysan mustawaha wada hadalkana natiijo ka keeni doonin sida uu yiri. dhinaca kale xeerarka diblomaasiyadeed ee wada xaajoodyada marka la joogo Iran waxay u muuqataa inay wali joogto mustawa awoodeed oo ay ku gorgortami karto taasoo kalifaysa inaysan dhaqangal noqon damacyada Mareykanka ee sandullaha iyo sidaan rabayaasha ku dhisan sida ay khuburadu qabaan. waana taas mid adkeyn doonta natiijo degdeg ah oo laga gaaro wada xaajood kasta sida khibradleyda xiisadani qabaan. waxa kale oo loo dorosayaa inaan maalmo kooban dhinacyadan ku gaari karin heshiis meel gal ah. 2 bilood iyo wax ka badan ayaa xogaha qaybtood tabiyeen inay gaari karaan qiyaasaha heshiis dhammaystiran oo dagaalka lagu joojiyo. ugu dambeyn indhaha oo dhami mar kale waxa ay ku jeedaan Islamabad iyadoo la rajaynayo natiijo ka duwan midii hore inkastoo ay sii yaraanayso rajada laga qabo nabad kala qaadasho dhaqso leh oo dhex marta Washington iyo Tehran.